wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland oo kaashanaysa hay-adda ARC ayaa raashin gaarsiisay 200 oo qoys, kuwaas oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Axmed Cabdiraxmaan oo waaxda mashaariicda u qaabilsan hay-adda ARC oo ka hadlay munaasabadda raashinka hay-addu ku wareejinaysay wasaaradda ayaa sheegay dadka loogu talagalay raashinkan, waxaana uu u mahad celiyay wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska sida ay ugala shaqeysay in dadkaasi danyarta ah la gaarsiiyo deeqdan. Waxaan maanta ku wareejin doonaa wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada oo ay nagala joogto agaasimihii waaxda arrimaha bulshada Filson tiro dhan 200 qoys raashinkood. Waxaan ugu talagalnay inaan kaga qayb qaadano bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sidoo kale dadkii wax ku waxyeeloobay dhibaatadii ka dhacday suuqa waaheen. Waxay isugu jiraan 200 qoys degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay dabkii ku habsaday suuqa weyn ee waaheen. Waxaa ka mid ah hooyooyinkii caanaha ku iibin jiray suuqaasi. Marka waxaan Alle subxaana watacaala ka baryayaa inuu agaasimaha Filsarna arintaas ay soo abaabushay miisaanka xasanaadka ugu daro. Geesta kalena agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marwo Filsan Khaliif oo hay-adda kala wareegtay taakulada raashinka ah ayaa hay-adda u mahad celisay, waxaana ay sheegtay cidda loogu talagalay la gaarsiin doono raashinkan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda ARC oo igala joogo madaxa mashaariicda Axmed. Waxay maanta noo keenay raashin 200 oo qoys ku filan bisha barakeysan ee Ramadaan. Sida uu Axmed ka dhawaajiyey 200 qoys oo aan kasoo kala xulnay xaafadaha Hargeysa iyo sidoo kale ururka caanileyda iyo dadkii suuqa ku waxyeeloobay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda ARC. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo kaalin mugli ka qaatay inay dadkani halkan imaadaan, dadkii ku habboonaana la siiyo. Waxaana sidoo kale loobi karin wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo sidii Ramadaan uu bilaabtay ilaa maanta aan ka fariisan dadka danyarta ama dadkii ku waxyeeloobay suuqa waaheen, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa isagana.